السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تن واقبتي سيداداد تحانيهن حيسها بدنا رير صوفمال إيه مرتدي قرس مارسك أهيد سياد قيبتان ولقب ستد فضلاً هدي قيبيه ورأيكو دافين كسو داو هالكهو سيئكو منتقة انت عن موضوعين بلابن فضلاً موقال كان لايك ثار سياي ديري قل إنو قن نقطو كنا صوبير كنا لكينا حق باهية أذيغو أو سبسكريب تابانايا قيبتي تدباد وحا إنو مريسي عيالكي رير صوفمال او قرس مارسكا سي قرسودي اهلو باري جيري قيدس مارسكا اما قرس مارسكا واليسكا جيري كرا هدي هيلب داد آدان عنين لكن مر هدي هيلب داد آدان ميسيد ليسكا ما جيري كرا قفكو حنوصانا يا هدي او مدكر راقو ديگا دادكا ارديدا انتو دا بداني وييلين سيداسنا وح ايكو قاتين شهادة دي اوغو سريسي كوبي ديديني لمسين وح شهادة اه او اي كغا قيب قلي كران مامول كبيها شهادة الان وحا لوغو داري ديگنين ادق او دهيسا هدي آد ور شيكتان نفتينا نليقون سنيا معنهي واني لدلايا دينا عكالي ديگان كدلسن وحا كسو بدنيي ابارتي حوليهي ويسي يرانيان دادكينا وحا كسو ارورايان ميليهي اي قورس مارسكو ديگنايين عافيماتك دادك ووسيح مانايا فقريغا يباهيدن وحا اي كفافتي ديگان كدلسن دقنقور ايا كموقاذي رير صوفمال دادكي شالي هنك وينا ماانتي وحا اي كتوكسانيان اريدها مرتدة ششيي رون اهانتي دادكي شالي مرتدة كومغا عونا ايا ماانتي لون مرتي يهي مرتي اسكو شاقو وا قرس مارسكي برواق اي درق اي كنو ليهين دولك انتي سبادان وح اي كساميستين بيرو واوين او وح والب اي كبحان وحان اوغا شاقيا داد ريرسوف مال كميد اه وح قراد كي ديگانكا ارنكاسي وح اي كو ابورتين نعيب سايد اه او اي اقاذين مرتدان قرس مارسكا اه ريرسوف مال وحا دحذو دا كأوغمي علاذو آن دمانين رونتي اسكوما ايسان ديگمين لبدا اووذود وا ريرسوف مال اي مرتدي وحا سريسيتان مرتدا كل هدين نبدي ايسان اسو لابني ريرسوف مال وحا ايقو آنسادين ان اي كاقاسان نمن كان برواقذا كجيرا ريرسوف مال مدهارادو اي دقال اي كلاهور تغين مرتدي قرس مارسكا اهيد مرتي اسكو شاقونا وحا اي كجوابين اسكا عابين iya in ay qabqabtaan kuwi weerarka waday. Jaelal ay martidu samaysteen, ayye sidi arigi ugu xirxireen. Qof walba oo ay uga shakiyaan in u weerarkaan hogaaminayo ama daqdaqaaq u abuurayo. Mararka qaarna, iyada oo la arkayo, ayye martidu daldalaayeen dadkaas, si ay ugu waana qaataan kuwa kale. Wixii hore beende, maanta ayye u bilaabmatay. سلعي إيا مروغذي ريرسوف مال فعلادا أي سمينا يان مرتدا ديرانان إيا فرفرعون أي كسي قادن ريرسوف مال وحا ليسكو قوبابينا يا قبايا إيا هيسوك لدوان أو موجينا يسا لبتجرا دارين كددك عرك أيو غاري حكما ذاها أي ريرسوف مال إسدافسنا يان وحا كمدها نين هاو الدغو هرادكو ديلو بيها لغا هيغان أهي هروي نين وطو هروب اوسيطو هشيس ارمان همالي للي يهان اهي دادكو وحاي ربين ان دولكو دا لوغا بحو وحاي نعين مرتي اسكو شاگان وحاد مودا ان اراكتدو دا اسكو سلو داوعي وحا هالقبسيقو دا كمد اها دادكا دا واقا يه دولكو دا دونيا الهو اوديب يدو حالد داس اي جرتو ayi ardadi ka qalan jabiyeen tacaleentii ay martidu waday. Muddadii loo qabtay martida in ay deegaanka kaga baxaan way dhamaatay. Markiiba waxaa la isku diyaariyay maalmo taariikhi ah oo damaashaad iyo reyreyn leh. Ardaydan ay martidu wax soo bareen, horaan uga soo sheekayna wixii ay bari jireen ee hadda dib ugu laaban mayno. Waxaa la qabtay xaflad weyn oo isugu jirta
xilka la wareegida marti isku sheegaan maamulka biyaha ay ugu wareejinayaan ardaydan ay tacliinta soo bareen iyo guurida ay martidu ka guurayaan dhulka dalsan. Habeen dhan ayaa farxad iyo ciyaar lagu soo jeeday. Waxaa aad loogu farxay culayska ka dulkacay beesha, waxaana laysku hambalyeeyey in dibkii uu suulay barwaaqadiina ay timid. Waa sida ay iyagu moodayaan, waxaa la wada fishay in qabowgii iyo barwaaqadii ay ku soo laaban doonto deegaanka dalsan. Dareenkii meeshaa ka dhacay marnaba hadal laguma soo koobi karo. Haddaad goobtaa joogi lahayd, waxaa ku saaqi lahaa qiirada dadka iyo ilmada ka daadanaysa farxad darteed. Waxaa meel walba oo deegaanka ka mid ah ka maqlaysaa iyaga oo isugu tahniyeynaya, dadka iyagoo kadeedkii iyo kalifkii ka baxnaye martida ka daba dhaha ciic, micnihii ayagoo ku faahmaysanaya martida way baxayaan iyagana ciic ka daba dhaha, micnihii waa calaforjo bay ka wadaan. Marnaba kuma aysan fikirin in ay ku soo food leedahay xaalad ka xanuun badan kana murugo badan tan martida shisheeye ee hadda guuri raba. Sidaas darteed xitaa kuma ducaysan Ilaahu xaaladan aan ku jirno xaalad ka fiican inoogu bedel, ee ducadooda waxa ugu badan waxay ahayd Ilaahu martidan meel un inoo dhaafi. Markaas maanta ayaa la gartay in Ilaahay ducadoodii ka aqbalay oo martidii wayba socotaa. Waxa ay soo xusuusteen dhammaan wixii xumaan ay ku tilmaamanayeen martida iyo wixii magac xumo ay ugu yeeri jireen. Halhayska lagu damaashaaday waxaa ka mid ahaa cudurkii weeyo, cadowgii guuriye, nabadii caano, aynu ku ciidno, aynu ku ciidno, idinkuna ciida, annaguna ciidnaye. Waxaan filayaa iyagoo sidaa u faraxsan haddii mustaqbalkooda in yar oo ka mid ah la tusi lahaa in ay naxdin darteed sarajooga ku qalali lahaayeen. Saxalkii ma bixine siid buu reebay, micnihii dhibaatadii ma tegine dhib bay beertay. Waa dhibtay beertayna waxa weeye waa ardaydan ay soo tababareen. Martidii guuraysay inta aysan bixin wax ay sameeyeen dhowr arrimood oo ku saabsan xilka la wareegidooda. Kow, ardaydii shahaadada ka qaadatay qoris marsinimada ayay u kala qaybiyeen xilalka ceelasha kala duwan si kooxdiiba hal ceel u maamusho. Ogow, hadda reer Soofmaal ma oga in caruurtooda qoris marsinimada la soo baray. Waxa ay u haystaan in la baray habka biyaha loo maamulo oo keliya, maadaama heshiisku taas uu qorayay. Waad ila socotaa baan filayaa. Qodobka labaad ay martidu uga tagtay deegaanka waxaa ka mid ahaa ceelasha oo dhan waxay u magacaabeen nin dusha ka maamula, ninkaasina waxay ku doorteen in uu ahaa ninkii ugu qoris marsinimada badnaa ee shahaadada ugu sareysa ka haysta jacaylka martida iyo nacaybka reer Soofmaal. Qodobka saddexaad, waxay dardaaran la galeen ardaydii ay xilka ku wareejinayeen, waxayna ku dhaariyeen dastuurka geedis marsinimada iyo dhaqanka martida. Waxaa ugu muhiimsanaa dardaaranka ay u soo jeediyeen ardaydooda in ay dadka reer Soofmaal ka qariyaan qoris marsinimadooda, iskuna muujiyaan kolba sida dadkooda ay jecel yihiin, inay iska ilaaliyaan, iskana xakameeyaan cunitaanka hilibka dadka iyaga oo ka maarmi waaya mooyaane, waayo hilibka dadka waa macaan. Qofkii hilibka dadkiisa bartana ma maamuli kara mustaqbalka. Waxay kaloo u xaqiijiyeen inay ogolaansho u haystaan soo gelidda waddanka martidii ay ka yimaadeen, oo goorta ay u baahdaan ay imaan karaan una soo guuri karaan hadday doonaan. Dardaarankooda waxaa ugu muhiimsanaa inay dadkooda reer Soofmaal u dhigaan wixii la soo baray. Waa in ay si tartiib ah uga hurgufaan dhaqanka reer Soofmaal oo loogu tilmaamay in uu dib u dhacayahay. Waa in afka xadaaradda ay ku hadlaan
waa afka martide. Waa in ay gaarsiiyaan beesha oo dhan heerka ay iyagu gaareen. Waxa ayna si gaar ah ugu tilmaameen in ay caruurta xoogga saaraan. Dardaarankaasi ma uusan ahayn mid su'aalo uu ka furan yahay, ee waxa uu ahaa mid iska amar ah. Ardaydina duuduub ayay ku qaateen. Waa inooya qaybta sagaalaad iyo xaalka siduu noqday. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.